كلنا توعنا ونقصنا وضيع الكسر ده وده برنامج مش كده بكهذا قيبتن واحد نوكيه جينا وركي جدا بيجي حيصدى أرض حيصدى ولدها مصر هي إثيوبيا دولة إثيوبيا أو كجواب يصدى رأي ذي هي ولي به شيء ذي لأن كميلتري دولة مصر أي لصح حتى غار كم إذا ذلك إثيوبيا درس كلها أي واحد أي قاضي تلابوين أدق تاسي أو أن حكته أو ففاسن إذا سندونه وحان إيج دونات لابوين كإثيوبيا أي قاضي يولي بالصواب تكنتي وحاجر عبسي سو وجهد دولة إثيوبيا أو كؤدن عليس وغي مادي لانك دولة ها مصر إيا وليبا السودان أو إياقو حلفاء حوكيش يقدم بيه عرين تاسي إنو إيجي ناجا مع قلضة يدين عيقب بديح فرية ساقا إياه دمعان وحكوي دين دونا برامج قيبتن جامعو سودو بل دولة إثيوبيا وحي قادوا للي هاي تلابة ضدان أي واركان إنا يتهاي مدى يكاقا شامان يسو عليس لانك مصر إيا السودان وسو وجهن محا ودن بي محاجتا تلابة دولة إثيوبيا يقاد بسم الله الرحمن الرحيم ان والسلام يا غدان بشعب الصوماليات ملك استي او اي جوغان با وحن لي سلام الله عليكم ان الكا سو هرتا وا رونتا او وحا جيره دغدغاقيو يو وح اموقده ديار غرو دغال اما غروف دغال او عواقبته كدان دونتا هي ان عيد ماركتايتو ان كل دي سي سادالين كرتا اني جيرين marka sida ay nabadogsoonahay en maalmihi la soo dhaafay afarti maalmo la soo dhaafay waxaa socday wax loogu yeeray difaacayaasha ama nail protectors oo maaragtay too ay sameeyeen ciidamada Masar iyo Suudaan dhoolatiski ugu cuslaa cir dhul bad iyo bariba ee maaragtay too yaani ka socday buu aha oo ay ka qayb galeen in ka badan waxaan ku yahay 4000 oo ciidana oo labada dal ka kala socda yaani waa wax aan maaragtay caadi ahayn weey oo isugu jira damaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee Masar iyo Suudaan marka aad fiiriso ku dhawaad 10,000 oo askari oo badi iyo barigi iyo cirkiiba maaragtay to ah oo laba dal hadana ka kooban oo maxaa ku jiraa si buuxda u sameynaya ciyaarsiis oo yaani 10,000 oo ciidanka dalaydaha ku booda ya kamid aha ciidankii maxaa ku jiraa to en hawl en ciyaar dhoola tuska sameynayay Ethiopia waxa saa u muuqday moqta de way isku dhaxyaacday ha marka en taasa waxay keentay Ethiopia inay qaado marka talaabooyin ay maaratay to isleedahay way ku haboon yihiin oo jawaabad kaga bixin karta dhoola tuskaasi en maaratay to loogu magacdaray difaacayaasha en Nile ka ha ama ilaaliyayaasha en maxaan ku yahay Nile loogu magacdaray marka say dooni baa noqoto en waxaad mooda saansaanka iyo xisadda socota inaysan mid maaratay to la dhayrsan kara ahayn kaga sii darane meelaha ay ka dhacayaan aan laga sameeyay maanta la soo gabagabeenayaa san jeclahay aan adu waxa la saqbarkii soo gabagabowey en muddo 4 maalmo socday 26 bisha iyo bilowday dhoola tusku en meelaha laga sameeyay sida weyn looga sameeyay waxa ahaayeen xuduuda ay wadaagaan Masar iyo waxaan jira Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan waa meelahi la isku hayay yaani meelahi gaara meel gaara ma aha waa dhul ballaaran wey ilaa 750 km xuduudan ay wadaagaan Suudaan iyo Maartaayto iyo Itoobiyaanku marka dhulkii xuduuda aha intii si badnayd yaa lagu sameeyay dhoola tuska en hubka la ridayo iyo diyaaradaha iyo ciidanka maarayt caadi baa loo arkaa oo ay u arkaan maxaa ku ciidanka Itoobiyaanku de marka naftii baa qabatay maxay talaabo qaaday markii Itoobiya tobyanku waxa qaadeen talaabo en de kulli lama horan u muuqatay wixii horta ciidan ay lahaayeen xoogiisi en waxay daabureen xuduudaha ciidankii maartay adigu ugu dhisnaa dhinaca maartay ciidanka gaarka ah leeyahaydo ama special commandos ka ciidanka leeyahay Ethiopia ay lahayd waxa loo daabulay biyo xireenki ha ma biyo xireenki wiiga waa tiro badan yahay moogta ha meeshi biyo xireen buu jiraa ha yaa loo daabulay waxa loo daabulay raadaradii iyo qalabkii aan gantaalihi ee diyaaradaha ee ka hortagayay iyo dhamaan difaaca cirka Ethiopia oo dhan iyo ciidankii sida gaarka u tababaray Ethiopia waxa loo daabulay meesha la yiraahdo Benishangul yaa loo daabulay oo maartay xuduuda Suudaanna 40 km buu jiraa biyo xidhaanku oo wax ka sii fog ma aha oo waxa weeyaan de waxa loo kala soconaya 5 saacadood iyo qofku u kala soconaya lugta meesha biyo xidhaanku ku yaalo iyo xuduuda marka
دو دريمي كرتا علاسك انت دان مارك تايتو صوف ولي با مارك تايتو واح بدان اتوبيا تبرا اينا لحين ايو تي ايلا هايد با وي مارك تاوي استعمالي ساهادا ووحي عيدان هاي سي حدوده وكرا دابوشي ان عيدان كحوقي سي ايو الدفاعي قلبكي رادا رادا ايو قلبكي ان لدقالان كمارك ديار دها اما ادو قنطالذي ايو وحي او دنبا هالكاسي او دابوشي هالكاسي يالان مركا ان وادقالو تشوقوي واتا إتوبيا مركا ما تلابين كهدا إيقادة عيدا كا إيو هبقو عروسي كوغيسي بيحران كا ما عبسيقنا عن سوداني إتوبيا كسو وجه هذيبا مسا وحاجرة قرشاكالي ما يا سودان هورتا رول بضبع غبساتو إتوبيا لها وما أنت أول هورا وحالوغو مرميي إن ديغامو لسكوا هايستاجر رول بيريدا ما أنت إتوبيا وحاي أميسان تهي أما با سودان نفتر كيوضو أي شاقين dul aan ahayn dulki lagu muransanaa meelo badan oo kam aan maartay kamid ahayn dulki lagu muransanaa inay gacanta ciidanka suudaan galeen Soomaan gara en wali badan aan waxa weeyaan alfa shaqada yar weeyaan alfa shaqada weyn meesha la yahdo en iyada wali dul lagu muransanaa ba Itoobiya gacanta ugu jira en say dooni ba hanuqto meelo kale oo deegaamo maartay to xuduuda dhaca ah oo waxa jira sidoo kale suudaan ciidamo ay geysay ciidamadeedu ay qabsadeen en sidaasi oo ay tahay suudaan waxay markaa ku hanjabtay inay wali hawlgalada sii wado doonto gobolka Biniishaangul ee biyaxdheenku ku yaalana dowaba dhul suudaan bay taagantahay suudaan marka cabsi ba jirta cabsi weyn ba markaa jirta mar hadii suudaan ay sii hanjabayso iyada oo haysata dhul Itoobiya ay leedahay oo waliba dagaal ku qabsatay oo waliba xilli fog aan ahayn maanta gudaheeda ah wixii labada bilood la soo dhaafay ah in haddana ay sii sheegato suudaan biyaxdheenkii iyo dhulkii balaadhnaa ee uu ku yaalay oo ay dhahdo waa dhul suudaan ka tirsan haddana de jabhad muslimina ay ka dagaalamayso oo ay masaarida iyo la aaminsan yahay suudaantu inay soo taageerayaan maalin dhaweytana intaas oo 100 oo askari oo ciidamada military Itoobiya ah lagu laayay maamulkii degmooyin dhan ay la wareegeen jabhada hubaysan yaani culayska waa dareemi kartaa Itoobiya marka waxa weeyaan ma aha wax ay iska qaadaysaa cabsi waliba dhab ahaa jirta masarna waxa weeyaan in markaad fiiriso sida ay wax yihiin waxa weeyaan ma aha xaalad caadi ma aha albaabada in maxaan ku ilaahayto Itoobiya maanta ciidamada Masar baa garaacaya waatay talaabooyinka Suudaan iyo Masar ay qaadeen ee ah in ay dowlad military ka sameeyeen xadka oo dabcan ee moodi Itoobiya inay ka calaysiisay iyo jawaabta Itoobiya Itoobiya haday carooto maxay iyo wax yeeli kartaa iyo arintan loo arkin jawaab Itoobiya uga jawaabaysa arintaas ee ay bii xilanka hubka ciidanka geeyayso marka la fiiriyo ma la is oran karaa xisadii saddexan dowlad u dhaxaysay cirka isku shareereysa horta waa dagaal ma horta wey cir isku shareer ma Masar talaabooyinka ay wado waxay wadaa talaabooyin olole caalami ah ay ku guda jirtaa caalamka oo dhan ay kaga dhaar Mareykan iyo Ingiriis iyo dadkii dunidan maartay u tugtugta roona yaa maaragtay to in hadda wadahadaladii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda iyo kula jiraan oo ah in lagu taageero talaabo kasta oo Masar ay ku badbaadinayso in maxaan ku leeyahay biyaha wabiga Niilka qulqulkooda Itoobiya waxay tiri wax laga noqonay ma jiro wala buuxinaya markii la gaaro bisha July horaanteeda biyaha wala leexinaya Masarna waxaa ka go'an si hawshan ba loo soo afjaro in biyaxdheenkan docda lagu dhufto wala burburiyo ha Soomaadan garan mar hadii biyaxdheenkaasi marka murankiisu u dhamaado de waxa weeyaan Masar marka xasilooni ba helaysaa waayo dadka reer Masar 900,000 biyahan bay ku tiirsan yihiin oo noloshoodii 80 million oo masaari ah yaa biyaha dhawreysa oo mid waal ku dhaqdi iyo mid ka kaluumaysta iyo mid biyo ka cababa iyo mid tuba ahaan u isticmaalaba marka waxa weeyaan Itoobiyana horumarkeedii baa ku xidhan sidaa daraadeed labada dhinac marka aad isoo fiiriso mid waliba waa ka dhab laakiin Itoobiya maanta hadday carooto iyo hadday farxadatoona waxba ma soo kordhinayso sababtoo ah tabariba ma jirtaba Itoobiya iyadaa tabartii iyo wixii awood ay lahayd iyadaa isu isticmaashay Itoobiya iyadaa isgaraacday iyadaa isla saameeyshay iyadaa isku wada guurtay iyadaa dabka maartay isa saartay iyadaa birta iska asashay maanta hadii in yar oo ciidanka Itoobiya ah wax yar oo fursad xaggan loogu soo leexiyo Tigreega dhisaaba iimaan waa hagaag jaamac uu mahsan yahay dawadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaa tan iyo kulan dambe nabadgelyo.